habeenkii waraabahana ka sheekee. Marka habeen habeenada ka mid oo aan gooj aan fadhiyo oo jaad badan aan cunayo. Ninka wadgaradasan waxa uu baraha bulshada kusoo galaa Ardaa Media. Wuxuu dhacay sheeko ka dhacday magaalada Hargeysa xilliyadii 92 meelaha qisada rida iyo waraabaha oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo hadda sheekadeedii idin ka dhirgin doona isagoo qabiyo ka dhigay beena ka sheegay qisadiina halkaa geeyay inay gooj cadda ka dhacday rida iyo waraabihii ayaa si fiican idinku bayaamin doona. Haddaba intaanan taa gelin waxaan doonayaa ninkani berigii hore wuxuu ahaa nin odaya ciidanka qaranka ku jira miidiyahan si fiican u soo gudbiya rijaala huwanta buufiya laakiin beryahan dambe waa laga xaraabaystaa mar lagu yidhaahdo furihii keen cagafta mar lagu yidhaahdo maalinta rida ka sheekee marba waxbaa ninkii la iskaga yidhaahda. Wuxuu noqday nin huwantii ku dhex milmay oo laga xaraabaysto oo gebigiisiba maalaa yacna qoran oo iska tiktoker yara. Arrintaasina ceeb bay ku tahay nindan oo ciidanka qaranka halkaasi waa laga carabaystaa waad soo carartay waad dheeraysa waxaasoo dhan uu iska xaraabaystaa yeelkii laakiin waa nacasnimo unda iyo baxdil. Marka hore ciidanka qaranka waxaan umalayna u dekabaraduna dhex joogay almuhim aan soo ururino qisadana doonaya marka aan la wadaago barnaamijka sheergare meel fog gaadhsi kuna soo biir baraheena bulshada waay qisadan haddaba masay u dhacday. Sheekadan waxay dhacday sanadihii 92-gii meelaha waxaa lagu soo qoray jaraa'idada markii hore jaraa'idkii xurriya oo xilligaa ka dhigi jiray baa lagu soo qoray. Markii dambena waxaa lagu soo qoray jaraa'id la oran jiray jamhuuriya idaacad raadiyo Hargeysana waa laga sii daayay. Inta badan dadkii waaweynaa xilliyadaas way dhegeysteen kuwii kalena waxay kusoo gaadhay sheekooyin ilaa 2000 baa marmar laga sii dayn jiray iyo wixii ka dambeeyey idaacadda raadiyo Hargeysa. Ninkii qisadana ay ku dhacday saddexdii nin mid ka mid abaa sheekadana sii daayay. Ma xusuusta magacyadoodii laakiin sheekooyinkii madadaalada hay-ada xilligii farsoomaalidii waxaa la baran ila akhrisan jiray ka mid ahayn. Aan haddaba si toosa u galo markii dagaaladii dhaceen 91 waddanka lagu soo noqday waddanku wuu burbursanaa magaalada Hargeysa gebigeeda waxay ahayd magaalo kharaabada meel kasta duusan tahay baaba'day wax kasta noqotay meel meel buu layryari ka shidnaa. Tusaale ahaan ka soo qaado dhinaca idaacadda ilaa iyo togdheer ayay sheekadu markaan qoraysa. Idaacadda markaad joogto magaalada Hargeysa waddo wax kasoo dhaadhacda la yidhaahdo togdheer oo iman jirtay hotel togdheer iyo inta maaragtay hotelkii baxsana bilaal halkaa ka laabi jirtay ama saxan ama kaalinta nimka la yidhaahdo hoobaan iyo waxyaabahaasi Hargeysadan dambe hindiya la inta halkaasi ilaa iyo beerarkiisa sheekadu markaa halkaas ay ka dhacaysay. Saddex nin oo saaxiibahaba way iska qayli jireen maalintii way iska mirqaamaan maalintii u goysa iyo maalinta kaleba. Nimankani waxay degan yihiin halka iminka ay ku uu ka yaalo fooqa weyne cimaarat Alkhayr ayaa waxaa la oran jiray kasoo horjeedka Baar Hargeysa ayaa halkaas ku uli jirtay some cable iyo waxyaabaha laga dhisay magaalada de aad buu dhisantay. Cimaarat Alkhayr markaa guryo yar bay iska ahayd waxa ka dambeeyey guryo yar u dhowaa markaa eeriyada waxaa caan ka ahaa Sekedeelma Xasan Rakuub iyo Baar Hargeysa iyo Timcada Hotel iyo Togdheer Timcada garoonkii basketka. Inta kale hindiya laynta iyo Somali Airline halkii loolan jiray intaas Hargeysa horsaasay. Aan haddaba halkaa guryihii barkii wada dumeen nimankana waxay deganaayeen guri kharaabada qol yar bay yara habaysteen gurigaa yar qolka dibadda ee dukaanka oo kale ah ee xaggaasi ay isku yara habaysteen inta kale way iska kharaabad. Halkaa iyagii dayax waxa u dhaxaysa bacad oo bacayro buluugo shiraacyo qaxooti iyo waxa lagu bixiyo iska buluugo waa lagu dul xidhaa. Intaasa markaa reeraha qaaradee laba qol bay jiingadu saarnaan jiray qaar hal qol qaar saddex markii dambe sidii reerba u horumarayeen bay guryihii jiingadii labada saaray gidaaradii la dhisay muddo dheer bay qaadato ilaa 2000 wixii ka dambeeyayba guryaha qaarsaa u duusanaan jiray kharaabadaas qaar miinooyin iyo waxaas iska dhigay. Guriga markaasi ayay la saddexda nin yara habaysteen gurigu markaa hantaraab yar oo hoos u leeyay intaas yara habaysteen sariir yar oo nafaraa taala inta kalena furshaayar bay saa u dhigtaan iyo mariyo yar oo deeb meel kasta qaxooti baa laga soo noqdo waa iska gibin jiray. Waxa la yiraahdaa finance lodkan dambe garan maayo oo bilaa laambada finance markaa wuxuu ka koobnaa gisaasada inta hoose gaasta lagu shubo bahal yaroo la geliyo oo maxay tahay dun sidaas oo kale oo shidi jirtay intaasay hortaa finance ku ka koobnaa. Finance ka marka gaasta lagu soo shubaya firiqa gaasa ama laba firiqo waxa laambada daayir baa la shidayaa dumaaradaasaa loo shidaa dhag
ciidanka dambe laydhka iyo electriga ku barbaaray ma fahmayaan. Fayruska marka waxaa laga ilaalin jiray hadduu mid hargab iyo wax layidhi qufcaama hindise uu damin jirayba marmar meeshuu gubi jiray waxyaaba badan dhibaatooyin badan buu wadanka ku lahaa. Fayruska arbi nimankaasi shidan jiray isagoo halkuu kaga sheegay tirig ama maansho ama waxa uu kaga sheegay ma aha fayruska arbi. Saddexda nin markaa way habeenkiiba gurigan isugu yimaadaan inta badan magaaladii ku kala foofi jireen. Laba markaa iska sii seexday albaabkii la soo celiya fayruskana waa la gaabiyaa marba kii soo galaa fayruska yarada lacda gogoshuyo kuyargurbaa u dhigaa ka kalena sidaasoo kale midbaa markaa yara habsaansanaa maalintaa laba ayaan qayilin midbaa wuxuu kusoo qayilay idaacadda waa halka hadaba qisadu ay ka bilaabmasay kusoo dhacso. Waaye ninkaa odayga ah sheekada ninkan u kufsado inaan si fiican u saxnaan doonnay ninkaa odaygii markaa wuxuu soo qaatay wuxuu ka yimid idaacaddu kusoo yara qayilay idaacadda ilaa iyo beer Hargeysa wax iftiimaya uma dhexeen meel meel yarba makhaayad yar ku taalaa laakiin waddadu waa mugti halkaas markaa idaacaddu kasoo galay markuu maray Alxayaad meelahan ay ku taalo markaa waraabaha iska soo geli jiray magaalada Hargeysa maadaama oo ay iska dunsanay dhulkuna maaragtay meydadkii iyo balaayo waxaasa batay waraabaha laftiisu waxaaso bartay riyuhuna way iska dhex socon jireen ri markaa habsaantay waxaa xaafadoodii malaha u gastay ayaa waraabahan isugu daba socotay ridii waxay istiri markaa cagtuna way yartahay waa xilliyadii sagaaladii meelaha magaalada waadab ciidamo dhex socoto ninkan uu mirqaasay uu iska fandhicilanayaayo halkaa idaacaddu kasoo degay tog dheer markuu saa uga soo degay bay ridii soo daba gashay. Ridani waxay istiraahdaa ninkan waraabuhu ma arkayo waraabahan daba socda ayuu istiraahdaa ridan ninkan ka gaadh oo ka wehesho ridii baa usoo dhawaata isagoo waraabahan ma arkayo wuxuu soo ridan baase ku daba gasho mirqaanka soo jijib uu yidhaaha wuu ka yara haraa waraabuhuna markuu cabaar ka yara lugayay ridu ka yar dhawaato waraabu isla qabsa rida wuu ka haddaan ridii baa ka ordo ninkii gaadha ama gaadhiya waxba meel iftiin yarba wax ka arkaa waraabu dib uga noqda haddana liidku u raaca sidaa sidii loo socdaa laysla soo dhaafay tog dheer ilmo xasan rukuub ee waxa laysla soo degay ilmo faarax joome waxa laysla soo gaaray tog dheer halkii gooladii waa laysla dhaafay waxa laysla galay halkaa hindiya layntii timacadaa laysla dhaafay beer Hargeysa halkaa maaragtay hadiga jeer ayaa makhaayad ahaan jiro yaro shidaan jiro isagoo iska sii rawaxaya ayuu markaa ninkii gurigiisa kuu shakiyey markaa sidaasun buu eego wuxuu arkay uu rida inuu waraaba daba socdo xagga iyo xagga muu eegna taray buu yidhi ridiina waxay istiri ninkii waraabaha kaaga cad waraabiina waa kaysiri war ninkii kaa cadan rida soo qabsa hadaba saddexdoodiio sidaa u duulaya ayuu waraab ninkii daf yidhi gurigii albaabka markaa uu soo celiyeeno labadii nin kalena uu iska hurdaan daf buu yidhi ninkii sidaada u galay ridiiyo ordasoon haad bahayn baa daf ka daba jiray waraabihii oo ordaya isna ilaan ma arkayo gurigan xagga ka dhisay rida qabsu isleeyay uu dhaafay albaabkiina wuu ceshabay qab waxa isku soo haray ridii iyo waraabihii iyo saddexdii nin fayruskii raan waa laisla jiri din waraabihii wuxuu isiri meel ka baxo afarta gidaar buu ku dhuftay markiiba nimankii hurday ee iyagu aan warkan hayni qiyaama meeluu kaga dhacay halkan ninkan wuxuu leeyahay beerkaana dhulka saarnay xaalad beer la dhul saari kara ma aha sheekadii soo dhegaysaba waxa weye xaalad adag xaggaasay u jiiday ridii gidaarkaasa halka ridii way qaylay marka waxa meesha kasoo haray tolaaye maxaa nagu dhacaa nimankii qaylinaya ridiyo baale waraabiyo muudahaya xaar buu saa ugu sii daayay balaayaa dhacday kulba gidaar nimankii oo sidaa saacad iskula wareegayay meeshii mugdiya ayay taarkii soo baxay war maxaa meeshii ka dhacay war waa maxay qeylad war malaha waa waraabi war malaha waa jin baa meeshii iyo shaytaan baa galay mar dambuu midi tib sidaa ku yidhi albaabkii sidaaduu riixu inankii waraabihii oo meeluu ka baxalaa saa u boodo dadkiina xaar buu saa ugu sii qasay ridiiyo sidaa ka dabale saddexdii ninba albaabkii isku qabsaday yuf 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 qisadu sidaa bay ahayd waxaa laga sii daayay sidaan sheegay raggii ay ku dhacday mid ka mid ah barnaamijka duubay oo jamhuuriya lagasii lagu qoray xoriya lagu qoray raadio Hargeysa laga sii daayay ninkana sheekadii wuxuu ka dhigay inuu goojacda goojacda ma waaliba ciidan miyaanu ilaalin waraabaha maalin cali hartiba u ahaa buu kuleeyo nimankiiba u cambinaya waa kun cali hartiba laayida barnaamijka sheergareeya
beenta soo qabta aad baa idiin salaam.